حکومت سومالیلان ایامر کیوگو رئیسی شرکتینانی سومالیلان کسوفود لحین طوفان کرده اما روابط دولت تا مرکز کودفتا دیگرند سومالیلان وحنا وربهین توگو وربحیه اجسمها واحد ساده شهود سومالیلان عبدالکریم یوسف عبدی اسکوکه لیا ایا وحوری لگم ایا ابو وح سامی نمرکه وحویان قبل دست سومالیلان این سوگاردن کلی وح رچین اینا لگم یابه معلومه سوس عدا این مرکه وحویان روب و سوگارو في عن أو بلاد باتاي مركب وحويان قبلة ضبرج سومالي لان سيب مركب وحويان سول هي السناج أيام رجينا نادي لاهي دهدو إن بس تاس وحويان رنتي إن وأنا أركي سنة ولا ود سعتين هذا ود ما عرفت قارها ود كعمان أدب مركب وحويان وقف في تجيه هاي حوش أنا وحويان إن مركب بهاش هك في تجنا دان إن سدوا كلا إن جونا وحويان رنتي تذكر أنا جو هيلان هبيني ماله والبوش قينا إن حالة إنه عنا كلا مركب شو تمركب وحويان شقينا حتى ساعدها سقط الدحوكلة معلمه دويد مركب البركة صوب بجنيد أما سنة كصوب بجنيد أما مركب وحويان أي كده عايز قبل كأوضل وحنا شقينا مركب وحويان لا يسقط الدح سينون وقنا ساعدوا البهلك يمرسوا يعد كصوب بجنت هاي يسبيور كي كصوب عنا يسوا يدركشن كده مركب وحويان أما شهادة ماشي كصوب سعته ديجان كاس يا رنتي وحويان مركب ضد كهرس مال لأن وحنا ما توقف بشارين إنه وحابسيا إن أنا تائم كل شيء غيو أنا سومال لأن أنا مركب وحويان كقبل أنا أسعته دينا marka waxa weeyaan wadamada carabta gaar ahaan Cumaan ee waxa weeyaan marka eegto qariirada say u taalo waxa arkaysa marka waxa weeyaan inuu casaan ka soo bilaabmayo ilaa iyo marka waxa weeyaan uu green ku dhamaanayo marka green ku waa ka soo gaaraya sanaag iyo marka waxa weeyaan sol marka green kaas wuxuu ka dhigan yahay calaamad marka hore waa casaan marka xigta marka waxa weeyaan waa casaan cadaan xiga marka dambe ilaa iyo tamaado hurdi marka dambe ilaa tamaado green light ilaa iyo green ay tamaado wadankeena marka aad eegto 4 saacadood ee soo socda iyo marka wax weyn ilaa 27 saacadood soo socdaba waxa saaran sool iyo sanaa green boosaas wixii xagga shisha ka xiga ayaynu dabaysha dhinaca hurdiga ku jira booso waxa marka la dhaafo inaga wax weyn deerunti way ka sokeeyaan laas qor iyo deegaanada gobolka sanaa go dhamo way ka sokeeyaan marka xaggaasha ay marka waxaan hurdigi ama green light ki galeysa inagu laakiin waxaan ku jirnaa marka xoweyn hadka green ka ay caadiga aanu filayno insha Allah biidnillaahi kariim inuu roob uu noqon doono hadii Allah yiraahdo tii hore ee inagu dhacday een marxan ogaanay 6 casho ka hor ayaan ogaanay marka maalinta koobaad boqor bixintaan diyaarinay een waxaanu wasiirku ka hadlay idaacadaha localka kuwa maxalliga ah sidoo kale meelaha marka wax weeyaan bulshadu ku wada xiriirdo ayaa iyaga laftirkeeda lagu qoray websaydada lagu qoray balse waxaad moodaa runtii wax weeyaan dadkeenu marka aafooyinkan oo kale laga digo ama wax weyn ay dhacaan dadkeenu inaanay u bislaanin ama horeba runtii wax weyn aanay u baranin runtii anagu tabar maana yareysan dhamaan maamulada markay sanaa ka soo bilaabmaysay ilaa heer maamul baan dadka la hadalay ilaa marka wax weyn dadkayaga shaqaalaha ah ee xarumaha jooga ama heer gobol jooga ayaa nu warka gaarsiinay si iyaguna warka u sii qaybiyaan waxa runtii wax weyn noo muuqata khasaaraha sumuu dhaceen maanta khasaara inta leegay dadku haday marka wax weyn warka ay qaataan marka wax weyn warka aanu fidinayno yaan marka waxa weeyaan inay qaataan oo sidooda u qaataan ay ahayd may dhaceen wax badan oo maanta dhacay taas weyno muuqataa talabaad runtii wax weeyaan aanu dareenay waxa weeyaan war aan anaga naga soo bixin cid kale aan ka soo bixin oo si buunbuunni ku jirto mararka qaar kood ama marka waxa weeyaan mararka qaar kood wax yagii la yasayo hoos loo dhigayo inaanu aragno bulshada dhexdeeda inay isugu sheekeynayaan marka waxa weeyaan ama ay qaar kood gudbinayaan dad aan aqoonti u lahayn oo aan cilmigi u lahayn oo aan wixii sheegi karin oo mararka qaar kood wax sheegaya waxa dhacday een habeenkii marka waxa weeyaan ay ku soo beegnayd een gobolka Salal in marka waxa weeyaan Hargeysana dad dhex arareen dad ma garanayno dadba Facebook-ooda xataa wax ku qoray baa la leeyahay waanu baadi goobnay ilaa imanka een walaa waxa ay waxa soo ba dhacayaan ama way dhacayaan ee runtii waxa weeyaan Hargeysa la dhex qaaday jigjiga yar iyo xaraa oo kale la dhex qaaday wax la yiri 12 habeenimo Hargeysana ku soo beeganta waa been maanaan sheegin idaacada kama aanan sheegin jaraa'idada kuma aanan qorin een meelaha social media ma aanan dhigin warbixinaha yagba kuma jirin marka waxa dadku dadka waxa sameynaya ee dadka lug goynaya iyaguna horti waxa in iska feejignaadaan dad baa u xil saaran dadku u xil saarnaaba marka waxa weyn habeen iyo maalinba u taagan marka labada qodob aanu dareenay runtii waxa weeyaan warka extra ah ee la sameynayo warkii aan dadkii qaadanayn haday qaataan waxa weyn khasaare soo maray dhacay laakiin maanta waxaanu jecelahay dadka reer Soomaaliland iyo guud ahaan dadka marka waxa weyn warkayga wada dhageystaaba maanta maadaama taa arkeen digniinaha ayagana soo gaareen wixii dambe waa open telefoonada waxa weeyaan marka xafiiska ilaa iyo kuwa wasiirka ilaa iyo kuwa marka waxa weeyaan department ilaa xarumaha ayaga gobolada waxa weeyaan open warkana way gudbinayaan inay ku xirmaan anagana marka waxa weeyaan warkayaga u dhagan uglaadaan ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa.